madaxweynaha waxaan ku encourage karanayaa inuu waraaq wanaagsan qoro Israa'iil qoro Mareykan qoro Iiraan haday wax aqbalayaan qoro Israa'iil haday ictiraafto difaac bay u baahantay garab bay u baahantay gaashaan bay u baahantay wanarkii xagga dhaqankeena in la yiraahdo gabadheena yaa la taabanan yes gabadheena la yaa la taabanan nimanteenu si kale u fadlan tahay laakiin haddii dambe gashaab leeyahay bay la mid haddii dambe qaranka gasho dee muwaadiniinta kale bay la mid marka dabcan kuwi kale wadada xun u horseedaysa marka haddii jeelashana wax loogu talagalay in lagu edbiyo bulshada dadka qaar badan baan arkayo siilo si sheegaya Soomaaliya wax la yiraahdo baynu ku xidhanahay war Soomaaliya weyn tabay inaga wadni laga yaabaa in la yiraahdo waa la isxidhxidhayo cankan yes of course that will happen asoo dhacaysa qofka wanaagsan waa lagu encourage gareeyay xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo bulshada waynu ku garab gali wax wanaagsan wada qofka xumaanta wadana waynu ka qabano sharciyan baynu uga qaban wasaaradda gaadiidka iyo jidadku dariiqaasaan maray ilaa wajaale dariiq wanaagsan baa inoo sameeyay hal god baa ku yaala wasaaraddeena waxa la 40 milyan ama 4 milyan US dollar ayaa wasaaradda miisaaniyadeedu god ka yar bay naga sameyn kara laaday may naga awdi kara laaday soo akhrish islaantii waxay tiri ninka inta la eegin kama dhali waayeen waa garanaya anigu waxaan islaahay war wasaarad waliba shaqadeedii qabad la fihi dadkii allayseenay waliba abina mudaano xaadidoodii way iska maanaan dhameeyeen walaal ilmaadeer marka de idinku waxba idin ma qornee laakiin se qof kasta in ka yar ahaade ee kabrada iga duway dhiigiisa hadii la taabto ha igu soo qaadin boonaya halku saa u xoqda waxay tiraahdaa war ma koonfurtan iyo xariiq samay war ma ku yaabii dilay kuwaas ku yaabii dilay miyaanayn arinta kale Ethiopia waa saaxiib wanaagsan oo leena calankiina dawaa ka babanayay binarini calaamadii caalamka oo dhan ka mid noqday and of course it's going to be waanu ka mid noqonaya wadamada muslimiinta hadda weyn rajaynayeen inay soo dheereeyaan laakiin kulli waa iska xidheen albaabadooda waxba se uga ma baahnin arinta shidaalka qaliyoobay waa arin soconaysa waa arin jirta waa arin aan cidina waxba ka qaban karin dagaalka dhacay baa sababaya